madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdillaahi farmaajo ayaa kulan dhiirigelin ah oo ku saabsan xaaladda caafimaad ee dalka soomaaliya baahiyaha jira iyo dadaalada socda ee xakamaynta cudurka covid-19 waxa uu la qaatay qaar ka mid a dhakhaatiirta soomaaliyeed ee la tacaalaya xakamaynta cudurkan sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay filla soomaaliya kulankan oo ku qabsoomay khadka internetka ayaa dhakhaatiirtu waxa ay kula wadaageen madaxweynaha warbixin ku saabsan halista cudurkan safmarka ah saameynta uu ku yeeshay dalka soomaaliya iyo duruufaha ay ku shaqaynayaan mudane madaxweyne waa ku salaamaya waxay ii tahay fursada ii tahay iyo dhiirogelin aniga waxaan joogaa qaybta emergency-ga bukaanada habeen iyo maalinle noo imaadaan 24 hours dhakhaatiirta way shaqeeyaan ka horna waxaa ka mid ahaa tiimka stal martini ka shaqaynaya markii arrintan covid dhacdana waxaan ka mid noqday covid response team maxaa lahaa isbitaalada ambalaasyada aan u dirnaa way nala soo xiriiraan bukaanada inoo keenaa as emergency ahaanaan u qaabilnaa meesha ku monitorgareynaa qaarkii u baahan ICU u gudbinaa qaarkii kaletana waxaa u gudbinaa inpatienti ramadaan kariim mudane madaxweyne waxaan aad iyo aad kaaga mahadcelinaynaa dhiirogelinta wacan oo aad inoo samaynaysad xilligan adag magacaygu waa doctor axmed maxamed bashiir waxaana joogaa qaybta oo inpatientka ama bukaanada jiifa oo qaybtan guud ahaan waxaa jirta maanta oo aan kula hadlayo 24 bukaan 17 ka mid ah waxay leeyihiin comorbidity wax loo yaqaan ama xanuuno kale ayay la joogaan oo micneheedu yahay 77 bukaanada jiifa waxay qabaan cuduro kale ha ahaadaan cudurada sambabada hore ugu dhaca sida neefto kale ama cudurada dhiigkarka ama sokorta waxaana ilaahay mahadiisa in maanta isbitaalka martini oo ay dowladdu gacanta ku hayso uu intaas oo bukaan ah siinayo dawooyin free ah iyo care free ah iyo oxygen ay u baahan yihiin ICU-da haddaan waxyar ka taabto mashiino noogu filan waa haysanaa haddee capacity iyada loo fiirinayo ICU-da capacity-eeda iyo mashiinada waxaa noo jooga nin biomedical engineering ah oo maalmahan dhan ka shaqaynaya arrintaas waxaa kaloo joogo dhakhaatiirtii anestesiyada ee isbitaalka digfeer ka shaqaynaysay dhammaantood markaa waxaa waaye hadii habeen waxay u helan yihiin inay markaa ICU-da bukaanada baahidoodana inay haqab tiraan sida saxda ah ee markaa ICU-da u shaqaysana in mar walba la ilaaliyo waxaa kaloo jira nurses meesha ka shaqeeya oo bukaanada maadaama ay yihiin bukaano aanan socon karin oo har iyo habeen baahiyaha gaarka ah ee qofka uu leeyahay mar walba u taagan inay xaliyaan ICU-da hadda waxaan dhihi karnaa si fiican ayay u shaqaynaysaa madaxweyne maxamed cabdillaahi farmaajo ayaa ku bogaadiyey dhakhaatiirta kalkaaliyayaasha adeegayaasha iyo guud ahaan bahda caafimaadka dalka soomaaliya dadaalka mugga weyn ee ay ku bixinayaan badqabka caafimaadka ee shacabka soomaaliyeed waa in salaami kulligiin dhakhaatiirta halkan qadka ku jira waa idin mahadcelinayaa runtii sida halyeynimada leh daacadnimada ay ku jirto aad ugu soo jeedaan habeen iyo maalin sidii aad dadkiina u taakulayn lahaydeen aqoontiina aada uga faa'iideyn lahaydeen gacan u siin lahaydeen cudurkan dilaaga ah oo safmareenka ah in aan la dagaalno oo aan hakinno dhibkiisa aan hakinno weliba dee dhibka aan ku jirno dhinac walbaba iyo xaaladda uu nala soo beegtay oo diyaar garow la-aanta ah maxaa yeelay wadamadii waaweynaa ilaahay ba awood leh awoodda lahaa dhaqaale ahaan iyo dhinac walbaba iyo aqoonba yaa la tacaali la marka inaad idinku u barartaan oo usoo jeedaan oo reerkiina iyo qoysaskiina iyo bulshadiiba aad ka go-doontaan si aad sacrifice ugu samaysaan shacabkiina iyo dadkiina bukaanka ah soomaaliyeed oo tabaalaysan horta ilaahay ajar hadinka siiyo runtiina waxaa haysaan wax u dhigma ciidamada habeenkii dufaysyada ku jira oo cadowga runtii hororka ah oo umadda soomaaliyeed muddada dheer dhibka ku hayay hor fadhiya oo kaneecada iyo roobka iyo qoraxda u hor fadhiya oo si ay ummadooda ay u difaacaan cadowgaas ay uga difaacaan marka idinkuna runtii frontlinekaad ku jirtaan inuusan cudurkan ummaddeena uusan halikeenin
عدي إذا أنت مادة أو عسبتالك تمادة عطسيسان كلمة دي إيو وهي أدو قبان كرتان ودواء إيو تصالي إيو طلبة رنتي آدي آدي أنك كم هاد علنا يا وكو أمانتهن وكو هم بليان يا أحمد محمود يوسف تلفزيون كصاب.